مدحوينها قولها سريه كعنكا جالة سريه قاس محمد سياد بري او بوغشة كمرية قولة كميدة دلك جمهورية الديمقراطية الصومالية بوغشة داس او جديد وايتاي ان او مدحوينه امدى الصوماليات نلوشا اي كنوشا اي اي وحا اي قبسدين وحا اي ربان اي قبسدان انو سو عركو او سو انديهيسا او كسو عركو مدحوينه بوغشة دي او كسو مري قولة كاتشو بدهو سيدك موينكيسا iyo kuwa hadda u marayaba meel kasta oo tagaba dadweynaha Soomaaliyeed wuxuu ka dhaadacinayay mabda'a hawliyaanti wadaaga inuu dooranay diinta Islaamka iyo mabda'a hawliyaanti wadaagu inay waxba isu dhimeen ummada Soomaaliyeed wuxuu tusaaleeyay siyaabihii ay wax u qabsan lahaayeen iyo halka ay horumarka u gaari karayaanin madaxweynaha golaha sare ee kacanku meel kasta oo tagaba dadweynaha Soomaaliyeed si weyn ayuu u tusaaleeyay wadada toosan ee horumarku ku jiro ummada Soomaaliyeedna ay horumarka u gaari karayso madaxweynaha Jaale Siyaad isagoo ay caado u ahayd had iyo goor ale inuu dadweynaha Soomaaliyeed u tilmaamo sidii ay horumarka u gaari lahaayeen ayuu meel kasta oo tagaba u muujiyay talaabooyinka toosan ee horumarka aynu ku gaari karayno madaxweynaha golaha sare ee kacanka Jaale Sareegaas Maxamed Siyaad Barre markii uu tagay degmadaas Ahmedow dadweynaha ku nool halkaas si weyn ayuu ula hadlay isagoo kala hadlay siyaabaha loo baahan yahay in horumarka aynu ku gaari karayno sidoo tusaaleeyay mabda'a hawliyaanti wadaagu aynu dooranay iyo diinta Islaamku inayan waxba isku diidanayn ee mid waliba oo ummada Soomaaliyeed u tilmaamayo sinaan cadaalad iyo horumar ummada oo simanta ummada oo danaheeda wada garata ummada oo dhulkeeda manafacada ku jira ka wada shaqaysata madaxweynuhu markii uu la hadlayay dadweynaha ku nool degmada Ahmedow waxa uu hadalkiisa ku bilaabay waxaan aad iyo aad maqsuud ubanahay sida jaalanimada ah oo niyada furan leh oo kacaanimada ah oo aad noo soo dhaweysay waxaan kale ka warqaraha wadii ah in aan idinkala kulmayo dad yacniniyo wanaagsan geesi ah shaqaale ah ay ka muuqato wax inay qabsan doonaan midhihiina iyo hadalkiinaba inaan kasa san kale kacaankeenna wuxuu u dhashay dadka xoogsatada ah oo dhiiskooda ku nool ama badaha ka shaqaysteen ama biryaha ka shaqaysteen laakiin dadka shaqaalaha oo dhiigkooda cunaanin dartood gacanka u dhashay waxaa mabda hawliyaanta wadaagus leeyahay qof walba dhiigkiisa ha cuno diinteena run ahaanta waxay ka mid tahay anada la odhan kara waa tii keligeed ugu khayroonayd diinihii ilaahay soo dejiyey laakiin dhibaatada taallaa waxa weeye nimaan macruufa fiicanu lahayno markii ama uu isagu ka dhigto meherad uu ku shaqaysto oo marka been sheego si isagu danta uga helo amase markii isagoon garanaynin inuu si uu magaranaysa dadkii cis iyo karaamo uga helo inuu ka been sheego waxaan jirin meel aan jirin usjirsiiyo dhibaatooyinkaas baa lagala kulma aniga oon culimada col ahayn inteeda fiican col ahayn sidaan u kala soocayna ay tahay wadaad xume iyo wadaad fiicane wadaad xume waxa weeye ninka isticmaalkii iyo qashinka ku xiriirsan oo maslaxad u hangaltaagahaya oo aan ummaddiisa danteeda indhihiisa iyo maskaxdiisa ay ka maqay wadaad xumaan nidhahana wadaad fiicane waxa weeye ninka culimada ah ninka la xisaayo weye diinta yaqaana weye kaas waxa weeye ninka xaalinka ah wadaniga ah nadiifka ah dadkiisa diinta farahaya kuna hogaaminaya wadada xaqa wadaad yare maxaa waaye waa nin soomaali oo fiican diintana hadda baranhaya laakiin waxba aan aqoon kasab beensheega iswaalahaya waxa weeye mid isagoo ama wadaad xumaha ku xiran ama cilmiyara ku xiran ila yidhaahda inagu adduun melihiine aakharaan leena inagu xoola inaan yeelana ma fiicna inaan noolaana ma fiicna inaan wax dabcanna ma fiicna inaan wax barana ma fiicna maxaa waxay jannadii baan hadhowta dabaq ku dhahayna markay saas tahay in adduunka isku akrada janna arkayaan hadhowto isagaa sakraday wadaad weyne waxa weeye ninka calinka oo muftiga kaan sheegaya weye oo muxuu ahaa ka hadli kara diintii xaqna waa inuu ku hadlo ama ka sifeeyo marka culimadeena saas bay u qaybsanta boorta qaski ha la daayo hala kala baxo hadda kulligeen wada ilbaxnay iska ilaaliya wadaad xumaha xukuumadka kuwa noocaas oo kale taa jee aad hubsataanna ha rumaysanna wixii sheegaayo marka hanti wadaag waa maxay waxa weeye hanti wadaag waxa weeye hanti wada tabcadayaal si xaq u wadaagayaal isnabadgeliyayaal walaaloobiyayaal caqligooda ku tashadayaal muruqooda ku tashadayaal dhulkooda ka faa'iidaystayaal dandarada diidayaal waa kaa boorta hanti wadaag haddii la kaxayo la kaxayo ummadooda dhowrayaal dalkooda cadow u diidayaal dulloo iska saarayaal sharafkooda dhowrayaal waxa weeye walaalkooda u hiiliyayaal waxa weeye dantooda ninna kuma xirayaal yacni iyagu inay isku xirtaan mooye waxa weeye is-aaminayaal waxa weeye naftooda aaminayaal
murugooda aaminayaal maskaxdooda aaminayaal dalkooda aaminayaal noloshooda iyo sharafkooda dhowrayaal oo dhisayaal weyaal war waa ka hanti wadaag cilmi ku dhisan maxaa weeye yacni kuma dhisna hadal iska hadoofa oo aan san lahayn intaan tirinhayaa markii adigu intaad garato inay naftaadiiyo sharafkaaga dan u tahay aad ku dhaqaaqdo markaasay cilmi ku dhisan tahay haddii hadal iska hadoofa uu yahay cilmi kuma dhisna dabayshuu ku dhex dhisan yahay wax dabaysha ku dhisan inna ma qaban karo marka waxa weeye haddaan doonayo waxaasu inay wax cilmi ku dhisan yihiin iyo wax kaleeto waa inaan raad raacaa waxaasu sideebay sida ay yihiin ku noqdeen waa inaan tuujiyaa waa inaan kala galaa waa inaan doonaa waxaasu waxa ay ka samaysmeen matalan haddaan leeyahay geedkaasu si cilmiyuhu nolosha ugu jirta waa inaan baana noloshu xaggee bay uga timid inaan gartaa inuu geed kale ka dhacay ubaxaasu dhulka inuu ku dhacay abuurkii abuurkaasu inuu dhulka mara ku dhacay dhulka qabsaday xidida inuu baxshay xididaasu inay biyasal ku leeyihiin biyahaasu inay isaga cunno siinayaan sidaa darteedna uu ku nool yahay waxay u weheliyaa inay tahay dabayshiiyo qoraxda oo iyaguna dhiibaan intooda waa inaan gartaa waa inaan gartaa meesha uu ku dul taagan yahay inay tahay meel uu biyaha keliya ayan siinaynin laakiin nacfi kaleto dhulka ku jira ay iyaguna ay waxooda ku tarahayaan waa inaan markaas cilmi bay ku dhisan tahan iraada marka wax cilmi ku dhisan waxa weeye baaridda aqoonta dheer weeye marka markaan leenahay intii aan tiriyey hanti wadaag markaan ku tiriyey kulligood cilmi bay ku dhisan tahay maxaa wacay ummadda aadamiga oo dhan baa doonaysa waa loo didayaa mooye ummadda aadamiga maslaxadooda bay ku xiran tahay waa laga hortaagan yahay mooye ummadda aadamiga guudkiisa awrooba afrika aasiya america australia shanta xubnadood oo ay u kala baxdo adduunka u kala baxo ayaa dhammaantood doonayaani kan dherigsan mooye waxa weeye waxay tilmaamaysaa markii laga daba tegayna ay dhabowday dadka mabda'a siyaasiga ah oo xaqsimi karaa keligii inuu yahay ka hanti wadaaga midka ciska insaanka oo qofka aadamiga ah sharafkiisa iyo ciskiisa iyo karaamadiisa cilmi ahaan u aaminsan in la dhowraa kaa keliya inuu yahay maxaa waxay kan ka horjeedi karaa waa hanti goosad kaasuna wuxuu ku dhisaalaysan yahay dabakad dabakadaas oo dadku loo kala soocayo meel sare iyo meel hoose la gaayeyna haddii ma suurtowdo haddii aan anigu aaminsanahay inaan kaa sarreeyo ma ay suurtowdo inaan karaamadaada ciskaaga sharafkaaga inaan anigu aamino ma ay suuro gasho marka hanti wadaag cilmi ku dhisano bal haddaan meel dheerba laga doonin intaas u kala qaybi mid ogol adiga iyo anigu in ilaah ina wada abuurtay adigu aad cis u baahan tahay anigu aan u baahanahay wixii danteenna ah inaan si simana u qabsanno si simanana u qaybsanno waxaynu tacabnay aynaan isxadin marka hanti wadaag bal horta waa kaa aan imaado marka hanti wadaag iyo diinta diinta sida loo qaldo oo matalan meeshii xaqa ahayd inay ka soo baxdo meelo badan ay ka gaabiso iyadoo fasiraadii laga hadlaynayo hanti wadaag iyo diintu maxay isku haystaan intii aan sheegay hanti wadaag aan ku sheegay diintu ma diidaysaa ani su-aal leh in dadku walaal yahay in dadku isciso in sharafal insaanka la dhowro in nabadgelyo lagu joogo in wax la tabxado in aan la kala xadina si xaqa loo qaybsado in sharafka insaanka la dhowro in nabadgelyadu ay waarto in walaalnimadu ay waarto ma in la tabxado dhaqaalo fiican iyo tacliim fiican iyo caafimaad fiican ummaddu gaarto ma diidaysaa diintu ma diidayso ummaddaa loo keenay mar haddii loo keenayna habka aan sheegaya ama intaan tirinhayay ayaa la rabaa in lagu fuliyo oo dad kaga faa'iidaysto marka hanti wadaaguna intii oo kaleetu tilmaamaya yaa dirirsiiya marka oo isku diro collaysiiya waxaa collaysiiya nin muraad leh ama aan waxba garanin ninka muraad kale waa kuma waa mid u shaqaynaya ajnebi oo xiriir kastaaba ugu xiraaday xiriir ugu xiran haddii kaleeto waa mid jaahil ah oo aan garanin laakiin been hore oo fiday oo isticmaar ku duulahaya labadaa nin unbaa isku diri karta maxaa waxay ujeeddadii haddayn marna isku dirnayn waxa aad ugu durbaantuntaa ma garanin micnaheeda oo aad adigu u collaysiisaa isagoo horkeentaa micnaheeda maanan garanin maxaa waxay dan ee ku jirto laga gaaraya ma jirto isticmaarkaas waagi hore beenta fidsaday kuma noqon karay wuxuu ku isticmaalay diinta isticmaarku wuxuu ku isticmaalay ummadda muxuu ahaa gumaysigeeda ku isticmaalay wuxuu ku isticmaalay taxaliinta wuxuu ku isticmaalay brobagaanka wuxuu ku isticmaalay filimada la daawado
ولو كل استعماله جورنالك انت اصلا استعمارك يكون استعماله سيئو انت قصد نمديسة يقوم يستنمانا عالميك سيئو حيث دير واسو انت وداقي انت اصلا كشيغي دينتي انت وداقي انت اصلا كشيغي وحانا نقول انا هاي واجران المثل دوائل كليتو ودينتا انت وداقي اسمك الكراهي ده لكن انه مركي نقدر اسمه سيئ المية ايين وحانا انا هاي وحبا يسولي ما ايان ويستير صعون هايان mid kana siyaasadda baa lagu dirjinayay dhaqaalihii iyo nolosha umadda mid kana umadda taqaliideedii iyo iimaankeedii iyo dadnimadeedii baa dhankaas idan laga toosinaya marka waxa weeye laba rukun oo waaweyn waan waxba isu dhimeynin dadkan dhana umadaan danteeda wixii la isugu diraana inay tahay inaannu kaxaanimada orodka aynu hayno oo waddankeena gudaheena aanu dhexdiisa ku hayno oo ina danta umadeena ku fulinayno iyo muxuu ahaa sharafkeena wanaagsan adduunka aynu ku haysano inay inaga lumaan bay doonayaan afmadow baan usoo noqonayaa marka afmadow waxay ka mid tahay degmooyinka soomaaliyeed oo duqa ah laakiin haddana walow degmooyinka soomaaliyeed oo duqa ay ka mid tahay ayaan darro waxaad moodaa inay haddana degmooyinka cusub oo soomaaliyeed ay ka mid tahay docdo kale haddii laga eego duqnimada had waxaan ka wataa yacni imisaabay jirtay oo degmahay ilaa muddo dheer maxaa muddadaas dheeradu ay jirtay maxay u dhashay oo horow kaca wax gaaban baynu odhan karnaa dhan kasta baan loo eegay degmooyinka cusub bay noola egtaa markaanu leenahay waxa weeye inay hadda nooga muuqato xarako ololaa xataa kacaanka in la factay maanu odhan karno runtii markaynu sheegno waxaan odhan karnaa kacaankana waa ka hartay baan odhan karnaa xaqiiq ahaantii waxa weeye nasiib darro inay saas ku dhacdo ummadda degmada san degan annagoo weliba ku cilmine degmooyinka kuwa ugu xoolo badan inay tahay haddii xawayaanka la aado kuwa ugu dal fiicana inay tahay haddii laleeyahay halaga beeraha laga sameeyo maxay ku noqotay hadda ka hor waxaan idhi sharci xumo ma jiro laakiin madax xun baa jirta waddan xun ma jiro laakiin madax xun baa iyadana jirta yacni waxa weeye haddii hoggaanku uusan hagaagsanayn inkastoo ummad kastaaba amay caqlin dheer tahay ama ay ummad danteeda arki karta ay tahay haddana waxaa dhacda meeshay rabta inayn gaarin ayaa dhacda waa la jaawareyn karaya run ahaantii danaha ay afmadow gaar ahaan u leedahay waxa weeye inay biyo ku filan xooleeda u hesho isla markiina inay maskaxdeeda umad ahaan u garato xoolihii noolaa waad leedahay laakiin haddii soortina waa maqan taha soorti waa in loo sameeya iyagu waa koosaar baynu odhan karna yacani koosaar baynu ugu yeeri karna ama waxtar kale taynaya marka soorti soo ila samaxamaa marka afmadoobay waqti badan baa idinka lumay ama ha horeeyo ama ha dambey haddana ma ayan suuro gelin inaad waxaad qabtaan aanan ogeyn daliil badan baa igu jiray ama ha ahaato muxuu ahaa hoggaanka guud ama ha ahaato muxuu ahaa adinka gaar ahaan dad ahaan waxaan iiga muuqatay inaad aad u harteen sababtuna ayaan fiicnay aad ku haraysay waxaan daliilkaasi igu jiray dhammaantiin adinkoo isku duuban mas-uuliyiintiinna iyo adinkuba haddii ma aanan aamusi jirin soomaaliya waa u tilmaami jiray wixii danteeda oo intaas maxaad wax ugu qabsan weydeen danteenna ayad waxaan ku qaylinayna war xoolo noo soo diray idilmaanaan oran wax kale noo sameeya idilmaanaan oran laakiin ma imaan waxaan idin dhehi war qabsada oo caruurtiin dhashiina caayahooda dambe u tabca oo muxuu ahaa dib isu fiirsa oo muxuu ahaa maskaxdiina iyo caqliina ku jeediya muruqiina iyo maskaxdiinaad ku isticmaashaan maalkiina iyo dhulkiina ka faa'iidaysto aamina intaas baan idin lahayn marka eebbi waa idiin simana bal hadu ogaada qola gees loo saaray ma jirta waxaan u keennay sarkaalkaas inuu idiin shaqeeyo ma aanaan idinku keenin inaad inuu idinku shaqaysto uma aanaan keenin muraad kama lihin xoolo ka dooni mayno aan soomaali ahaan dhaqaalaheeda guud iyo sharafkeeda guud iyo tacliinteeda guud iyo badashadeeda iyo caafimaadkeeda guud wax ka duwan ka dooni mayno waxa weeye wuxuu u yimi inuu idiin shaqeeya waxaan idin weydiisanaynaa walow aan idinku ammaanahayo muddadii gaabneed oo isjoogay in warar badan oo fiican oo ay yimaadeen oo ballankii aan kula soo ballannay isaguna uu isku dayey adinkuna aad jawaab fiican siiseen oo ishaarooyin fiican u muuqdaan haddana waa uus idin sii dhibi doonaa waa idin dhibi doonaa laakiin dhibka uus idin dhibi doonaa waxa weeye danteenna maslaxaddiinna weeya dantiinna se waa idinku dhibaynaa waa inad ogolaataan dhibkaanna ku dhibayna isagana waxaan ku amrayaa adinkoo hadda shir ahaan u joogtaan waxa adinku aad leedihiin adinka naftiin inaad maamushaan
واحد ليس تهم هذا ماشي انيني واحد يلطي هذا الدير امسي باهنا وان اسلايا ايوادو باهنتين انا صومالا اذن كورما قودهانتين وان اسلايا ايوادو باهنتين ادونك قودهانتين انا كورما يا ملك الصومان ولا تشوك تشوكنو كل مركي انا هدنا ملاين هيو واحد شيقي لها واحد اكل طورينا دو اكتين اما رابيه كده جيستا اما محل يريد اكو قارو مركا ساس درتي عن كورا دم يستيرو شال يال مرلانات بان عادي نكو مهدين هيا سيدا قاية شرف كورد نوسو دويستين لابد قولنا وان او شيقي دونا سيدا عن واحد نكالا قولناي عن انسانان تحقا مبدع يهرو صعدك شعور كينا واكسن ومدنيقا صوماليقا شال النمضع مقوها طلاب الشيستي قادة عدو كفتان إنا الأدينكو اسكفل نافتانين طلاب الشيستي قادة عدو كفتان إنت وانو شيك دونا لغضا قربا وحانا إذن كدو عينا يا خير يا برواقية برارة إيو هول وناكسن السلام عليكم ورحمة الله madaxweynaha golaha sare ee kacanka jaala sareeygaas maxamed siyaad barre dadweynaha ku nool magaalada madow isagoo si weyn u tusaaleeyay siyaabaha ay ku gaari karaan horumarka waxa uu madaxweynuhu sheegay in degmada afmadow waqti dheer uu ka lumay loona baahan yahay waqti gaar ah oo ka lumay inay hadda waqtiga ka lumay ay dib u soo cusboonaysiiyaan waqtiga hadda ay ku jiraan ay ka faa'iideystaan madaxweynuhu wuxuu dadweynahaas aad ugu dhiirigeliyay in waqtigaas ka lumay ay hadda sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen midka hadda ku jira intii ka luntana ay u soo cusboonaysiin lahaayeen dalka ayna ula tartami lahaayeen guud ahaantiis ayuu madaxweynuhu si weyn ugu dhiirigeliyay dadweynaha halkaas ku nool waxaana uu tilmaamay in dadweynahaasi ay ku dadaalaan in siyaabihii ay horumar ku gaari lahaayeen wuxuuna kula dardaarmay madaxweynuhu dadkaas inay iska ilaaliyaaniin dadka wuxuun sheegaa ee raba inay ka habaabiyaaniin waddada toosan ee horumarka ay ku gaari karayaaniin qodobadii madaxweynaha golaha sare ee kacaanka jaala sareeygaas maxamed siyaad barre uu jeediyey dadweynaha ku nool magaalada ahmedow ee ka mid ah gobolka jubbada hoosena inta ayay ku dhantay I want to write in the